مدحوين محمد عبد الله فرماجو يا حفيز كسكوكا بلد جرياش عصوبة دلالك مصر اندونوسيا محمد نصر يسي هارد جون نصر سرمي هاردو ووصل كلام مقعابين صوماليا مدحوينها يا أغهرين وحا ورقديه سدن جرينوكا قدومي سفيركا عصوب دلالك مصر وصول مقعابة صوماليا محمد إبراهيم نصر ودنبال سلانا وكسي دي مدحوينها دلكي سسو غارسيه مدحوين فرماجو دنجراها عصوبة دلالك اندونوسيا وصول مقعابين صوماليا سيهر دجونو ايا ورقديه سدن جرينما وحا كقدومي مدحوينها دلك مدن محمد عبد الله فرماجو استغول لبدا السفير بلاي شوضا هذا لك لدوان سيدو الشيغ وزير دولها الرماها ديبادة وقوب جو كأها مناسبة ديو مدحوينه كقابلي سفير هذا العصوب بسم الله ما انت وحان كسو دويني مقالة حمر ولو قابلي لبا دنجري ودي بي وراقها قونسي مدحوينها دولة فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو دنجيرها كوا دفعوا دنجيرها ذلك والله أنها مصر كسعودي وراقي قنصه وليبيا لصو مقعبي إنه مثله صومالي كم مثله دنجيرها مدحينا أمريكا شرنا وحكي كفضة هلين تاريخ القطة الدير يحرير كسوجرين ك كده حي لبذا ودن سدي مصر هي صوماليا هي سكاي سنجرين حرير كدبلوماسية ده ومدن إير صوب اللامي يحرير كشعب كشعب هي حاجة برشلة لكن كي كل نقل هذا حينجري وضعك مصر سفير كان بحوسه بيسلان وقوة ذي مدحوينها دولة مصر مدحوينها نسيده وكلا وفري إن سلان وكجارسيو يينو فرين تاعه لقى أم بقاله إن حرير كلا وضع وضن وكسي ونك سنان دون ما يش حد وتاعي سيده وكلا مدحوينها وحبان تحفيز كيس كوقع بلي سكان ورقة قن سعودي بي سفير كدولة إندونيسيا أم تلي دون الصومالية aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan dad badan oo Soomaaliyeed ah waxa jira aad uga ganacsada wadanka Indonesia iyo taariikhda markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadda iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya iyo sidoo kale sidii la soo kaashan lahaa arrimaha badaha waxbarashada iyo tababarada sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyay madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia madaxweynaha waddanka Soomaaliya wuxuu u fariisay sidoo inuu ka gaarsiiyo dhigiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diiran iyo maareeyay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah dib u soo kabashada Soomaaliya sanadihii dambe ayaa si weyn looga dhahan karay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay daneynta dawladaha caalamka ee arrimaha Soomaaliya oo si aad ah isu soo tarayeen safiirada loo soo magacaabayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xafiiskiisa ku qaabilay danjiryaasha cusub ee dalalka Masar iyo Indonesia Maxamed Nasser iyo Sihar Djon Nasser Sirami Hardo oo u soo kala magacaabeen Soomaaliya madaxweynaha ayaa ugu horeen waxa warqadihiisa danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Masar u soo magacaabay Soomaaliya Maxamed Ibraahim Nasser oo dambaal salaana uu ka sidee madaxweynaha dalkiisa soo gaarsiiyay madaxweyne Farmaajo danjiraha cusub ee dalka Indonesia u soo magacaabeen Soomaaliya Sihar Djono ayaa warqadihiisa danjirnimo waxa ka gudoomay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo labada safiir balay yeeshay wada hadal kala duwan sida uu sheegay wasiir dowladaha arrimaha dibadda oo goobjo ka ahaa مناسبتي ومدحوينه كو قابلي سفرادة عصوب بسم الله ما انت وحان كسو دويني مقالة حمر ولو قابلي لبا دنجيري ودي بي وراقها قنصي مدحوين دولة فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد فرماجو دنجيري هكو دفعوا دنجيري دلك والله انها مصر كسو دي وراقي قنصي ودي بي اللوصو مقعبي انو مثلو صومالي كو مثلو dangiraha madaxweyne amarka shirayna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan sidii masar iyo soomaaliya ay isu kaashan jireen xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacab iyo xagga waxbarashada dhaqanka iyo kulli nagala dhexin jiray waddanka masar safiirkan wuxuu soo gudbiyay salaan uga waday madaxweynaha dowladda masar madaxweynahana sidoo kale wuu u fariyay in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu ka sii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay isagana waraaqa aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia uu matali doono Soomaaliya aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan
gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan dad badan oo Soomaaliyeed waxa jira aad uga ganacsada wadanka Indonesia iyo taariikhda markii la aasaasay xiriirka diblomaasiyadda iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya iyo sidoo kale sidii la soo kaashan lahaa arrimaha badaha waxbarashada iyo tababarada sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyay madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia madaxweynaha waddanka Soomaaliya wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhigiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diiran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah dib u soo kabashada Soomaaliya sanadihii dambe ayaa si weyn looga dhahan karay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay daneynta dowladaha caalamka ee arrimaha Soomaaliya oo si aad ah isu soo tarayeen safiirada loo soo magacaabayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.